xildhibaan cabdishakuur cali mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah ugu dhow madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa weerar culus ku qaaday xisbiyada dalka. cabdishakuur cali mire ayaa bartiisa twitterka soo dhigay qoraal jawaab u ah warmurtiyaadkii shalay ka soo baxay xisbiyada ee loogu soo horjeedo go'aanadii ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta galmudug ee lagu soo gabagabay magaalada dhuusamareeb. xisbi ku sheegida dalka oo horey u taageera hanaankii doorashada aan dastuuriga iyo dimuqraadiga ahayn ee jubbaland ayaa hadda cambaaraynaya shirka dib u heshiisiinta galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. mowqifyadan isburinaya waxa ay ka turjumayaan labawajiilanimadooda iyo xeeladooda ku dhisan fursada un. cabdishakuur cali mire oo ka soo jeeda beesha mariixaan si la mid ah madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xukuumadda nabad iyo nolol waxay siisay dhowr mashruuc oo ganacsi oo muqdisho uu ku leeyahay. doorashada dhowaan ka dhacaysa galmudug ayaa waxaa isku wajahi doona musharaxa nabad iyo nolol ee qoorqoor iyo musharaxiin ka socda xisbiyada mucaaradka ah oo uu ugu cadcad yahay cabdiraxmaan odowa. dhanka kale, howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta jubbaland oo isgarabsanaya ayaa lagu khaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka jubbada hoose. ilaa 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka al-shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka bandar jadiid oo u dhow buundada araare ee gobolka jubbada hoose. sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay mid ka mid ah kooxda al-shabaab, sida uu warbaahintu u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odowa yuusuf raage. sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka ay howlgal ay ka fuliyeen inta u dhexeysa jalalaqsi iyo buula burde lagu dilay ibraahim cabdi turcay oo ahaa madaxii jabhadda al-shabaab ee gobolka hiiraan, iyo xasan yare oo ahaa madaxii miinooyinka. tan ayaa muujinaysa in uu sii xoogaysanayo howlgalka ka dhanka ururka al-shabaab, kuwaasi oo muddooyinkan ay wadeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed. al-shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada dowladda, mana jira ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo xaqiijinaya hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.